داني الان اوكي ما داي او غوبت سومري مش جامعهت بس المركز جامع سومري اسكريغان مش تاغناي جام كيساك سومري اسكريغان و خوي داي استاك اسكري كلا هو داي ولا يقانا ولا يقانو كو دا وا بخي موتو اسكري كلا ولا يقانا او فسحاي استاغو دا حبدو يغ سو درري حبدا كلام حبدا ما كو سو دلري way istaagay askariga samarka filator ugu dhuftey xabado ugu dhuftey samarkaasna anigu waa baxay oo careysnay sankar oo qabay sankarta uu ka cadaba baxay qoray booshkiga doonta qoray booshkiga markaa doonta soo laabtay askarigaas isla markana markaa ay arkay xabado ugu bilaabay xabado markaa ugu bilaabayna xabada iska giray askari walaalkay asi ka dambeeyay xabaday ku dhaceen saas okay marka meeshii maanaayeen wiilkeygu ma u joogin bisan karta uu kacsanay marka sokorta dhig ku kacdo xabada ma la tidaa wiilkeygu ma u joogin ba aye adin tii ka horgelis staffa ah degmada deen la ku qoran laakiin staffaana u socda shaqo u socda goobtay shaqo u socda marka meesha tii qorag soo qaad qoraga fudaa intu intu yahay intu yahay bondeer u yahay degmada bondeer marka laga carisibaa baxda bondeer qorag soo qaad soo laabtay ah markaas soo laabtay askarigan anannu markaa sankarta uu kacsay amirkii dhambe uu joogay askarigan markoo ay arkay xabado uu bilaabay inuu iska xabadeeyo askari walaalkay uu ka dambeeyay xabadey ku dhaceen garso reer maxkamadda sharafta eedaysanaha waa kana asoo qorigiisa wato waa kana laamigu soo gooyay waa ka meeshaadu istaaga qorigiisa diyaar qorigu ku qabtay markaa yoo qoriga ku qabana ciidanka meeshaan joogo oo shaqada ka haya isgoyska qoriga uu ku haya waa ka